بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هلكم وحن كسلام يا دمان ومد الصوماليات دل إيدي بدبا وحن سيقار أو سلام يا ددك كوحدن سونا برودكشن يوتيوب كان داودة وحن إذن كو سلام يا سلام تيسلام كمر لبات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن إذن لاهي رمضان مبارك رمضان كريم إلهي أيام هاد إسكاله رمضان تن لبكون إيه سقالية تبنك سوغاليسة innagu caafimaad qabna oo soomi karna oo salaadi karna isku keensamay ee ina gaarsiiyay alxamdulillaah rabbil caalamiin ayaan leeyahay. Halkan maanta uma soo fadhiisanin lecture badan inaan akhriyo, waxaan u soo fadhiistay daawadayaashayada qaaliga ah oo iyaga annagu dadka ku nahay oo magaca ku leenahay. Ayaan doonayaa maanta inaan kala hadlo arrimaha filinkii jahwareer ee rabadaanta, maxaan ku dhahdaa gaababka dhacay iyo maaragtay wixii ku saabsan barnaamijyada asaas ah. Number 1 waxaan doonayaa inaan ka hadlo filinka jahwareer oo aad ugu xidhnaydeen. Jahwareer hakadiya galay waqtiyada aad sugeyseen buu soo gali waayey. Number 1 horta waxaan idin sheegayaa dhalinyarta duubta filinkan dadka Soomaaliyeed ee duuba, dad meel wada jooga oo filinkan kaliya uu diyaaramanayeen, waa hooyooyin baan nahay, shaqaalaan nahay, arday baa nagu jirta, qof walba duruuf baa haysata. Hablaha jahwareer dhiga dhammaantood waa hooyooyin, caruur baa ku wada xidhiidha. Waxaa laga yaabaa 5 qof intaad maanta hesho, 3 qof inay maqan yihiin. Duruufaha Maraykanka ka jira ayaa keenay inuu jahwareer gaab galo oo marna soo baxo marna hagto. Mana ka wado jahwareer uu joogsan doonaa, jahwareer uu socon doonaa insha allah. Laakiin bisha Ramadaanta waxaan doonaynaa inaad cibaadaysataan, annaguna aan cibaadaysano, si idinkuna daawashada jahwareer eedaan ugu mashquulin, annaguna duubista jahwareer aanan ugu mashquulin oo cibaadadeenii aanay khalkhal u gelin. Waa inaan annaguna soonno, dad Islaama oo Sunni ayaanu nahay oo maaragtay soomaya oo salaadiya, idinkuna waa inaad soo cibaadaysataan. Marka 4 week ee Ramadaanta jahwareer ma soo gali doono. Jahwareer wuxuu ku egyahay 13 baa lagu soo dayn doonaa. 13 markaa daawataan insha allah 14 wuxuu soo geli doonaa bacda Ramadaan, haddii Ilaahay yidhaa ammaanada yar maaragtay ay na gaadhsiiso. Taasi waa taa weeyaan reer jahwareer. Waan idin raalli gelinayaa buq aniga oo ku hadlaya magaca kooxda dhigta filinka jahwareer, ahna maaragtay dumarkii ugu waaweyn filinka. Waxaan leeyahay raalli ahaada, madaxadna u saarantihiin la-aantiin waa abaar. Jahwareer cidiba ma ogaateen idinka ayuu jahwareer magaca ku leeyahay. Insha allahna waan isku soo noqon doonaa isaga oo sidii hore ka wanaagsan oo ka tartar badan oo ka kulul baan keeni doonaa insha allah. Laakiin idinkuna waxaad ogaatiin anigoo kale hadda shaqaan ka soo baxay, hooyaanahay, ubad baan haystaa, qaar baa iskuulii aada, duruufaha ani keligayga baaba jahwareer imise jimco u hagtaaba, aniga awgay baa dhowr jeer loo hagtaa. Waxaa laga yaabaa inaan maqanahay, waxaa laga yaaba inaan shaqo ku jiro, waxaa laga yaabaa inuu ilma iga xanuunsan, duruufaha waad garan kartaa. Qof kasta oo jahwareer dhigana waa saas. Deeqa soona oo ah gabadha duubta filinkan YouTube-kana mas-uulka ka ah iyadoo kalena waa saas weeyaan. Qof walba duruuf baa haysata, Maraykan maan joognaa, meel adduunye iska roga maan joognaa, noo dulqaata, noo samra, raalli ahaada. Insha allah biidnillaahi kariim bacda Ramadaan waxaad ku faraxdaan ayaanu idin keeni doonaa. Jahwareer hawshiisu waa saas. Bisha Ramadaanta insha allah waxaanu idiin soo diyaarinay oon idiin soo dayn doonaa filimo yaryar oo shorti ah oon ugu talagalay Ramadaanta keli ah u khaas u ah, kuwaasaad daawan doontaan insha allah bacda aftur haddii Ilaahay yidhaahdo. Aan laqow lahayn, aan muusig lahayn, aan dagaal lahayn, aan hadallo xun lahayn, diiniyana ka hadlaya soonka iyo salaada iyo sadaqada iyo sakada iyo fidriga iyo maad aragtay waxyaalaha waajibka inagu ah. Hadalkii dee waan ku dheeraaday, cajaladii dhan baana qabsaday. Raalli ahaada, waan idin raalli gelinayaa. Inaan idin raalli geliyo ayaan caawa udbaha iyo dhigaha usoo xidhay, anugu imiday walaasheed ee qasoona gurigeeda u imi. Waan idin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Dhammaan kooxda jahwareer oo dhan baan salaan idinka sidaa. Kuwa California jooga, Manasooda kuwa u guuray, kuwa Ohio jooga, kuwa jooga Kentucky, yusiya intaan ku kala noolahay annagi waa 5 gobol kala degan, waa dad 5 wadan kala degan ayaanahay. Intaba waxaan idinka sidaa salaan qaali ah. Dhammaantiin waa idin salaamayaan. Insha allah waan isku soo noqon doonaa iyada oo sidii hore ka kulul oo ay promisiyo ka xiisa badan oo waxa wallaahi igu ah aad maalmaha qaarkood ooy doontaan intiina qalbiga jilicsan sidayd oo kale. Insha allah biidnillaahi kariim noo soo duceeya Ilaahay inuu Ramadaanta naga aqbalo, Ilaahay kuwa cibaadadooda la soo celin inuu nagu daro, kumayaalka naarta laga xorayn doono,
bisha rabadaan inuu ilaahay inagu daro dunuubtayadii dembigayaga inuu dhaafo idinkana kiina allaha dhaafo rabadaanta allaha naga aqbalo gafkeena iyo geerideena ilaahay ma kulmiyo noo soo duceeya dhammaantayo noo soo duceeya annaguna dhammaantayo waan idiin soo duceynaynaa rabadaan mubaarak salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu